بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل تور أحسن إذا لهانتي بداود يا صاحب يال هل كان يواربعين تقرن كتيفي برتا كلنا هاي فيسبوك يوتيوب كسر هذا مقاله يصير كله وربحنه مرة باخذ سياحة حالة نبتة أي كتاعن دلك إن الصومالية مرق قاركونا إن شاء الله وحن وحكتها بدنا ورك وحي صعب بدن عالمك واتاي داود يلا بقلب أي برنامج كهذا لنا وديار جروجا أي وضان إذا مضى أي وضان معارض كالصومالية جارهان madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale saraakiil isaga ku fikir ah iyo mucaaradka magaalada Muqdisho fadhiya oo ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre kuwaas oo la soo warinayo in ay diyaarsanayaan ciidan ka badan 2,000 oo askari si ay u wajahaan Xasan Garguurte waxaan kale oo ka hadlaynaa insha Allah tacaala dagaalka ka soconaya maanta buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee gaar ahaan Toga Jaceyl oo ay markaasi kooxda argagixisada ah داعش أي كتبين إلى مدى جسياش أي سومجستياش بنتلان دجال خسارة بدن دليل أيها الصور اللي من عيدك بنتلان أي كجارين هرمر لتامك رأس لما كان أي عيدا مبدن أي كلاين وأجنبي يصيروا كل قوس صومالي سويتشرا وكتر سن داعش وعند دجال كان كسر آدم يا هبين الكهر مركي دخين علص وهو قراعي كحدة داعش الدولة ما قلنا أي نكون نستعجلنا إن شاء الله تعالى سووا هذا سبسكرايب برتين اليوتيوب قبل فروح ديات كعصبت هاي سيدو كلنا كسبير برتا كلنا تيك توك يسيدو كلا برتنا فيسبوك واتاي أي نكون هنا بنتلان وحنا صورنا يا إذا ماذا الدفاع بنتلان سويتشنا طيبها كلا جدسن دراويش تا بيس اف تا يسيدو كلا إذا ماذا بدا ضمان إذا ماذا تبيض طيبها كلا جدسن بنتلان أو كاشنا يا شعبية إن أي وحنا صورنا يا أي رباح كل فتن أرجع حسنا داعش kuwaasoo waayadanba ay ku eryadayeen buuraha gobolka Bari Toga Jaceyl oo ah aag muhiim ah ayaa kooxda argagixisada ah ee Daesh la soo warinayaa in rarbaaxa kul maanta ugu dhuftay markii ugu horeysay marka laga yimaado difaacyadii laga soo burburinayay iyo meelihii hore looga soo qabsaday hadda waxa loo dhaadhacay godadkii ugu dambeeyay ay ku dhuumanayeen haddaba daawadayaal arrintan waxay daba socotay iyadoo oo Mareykanku uu duqeymo culus ku garaacay kooxda Daesh dhawaan sidoo kalena ciidamada Puntland ayaa infantry ahaan dhanka dhulka u galay iyagoo aan garab ka helin AMISOM cid kale dawlad federaal Xasan Garguurtana dagaalkan lagula jiro argagixisada Daesh waa uu siyaasadeeyay oo wuxuu ku tari lahaa xataa waa ka hasday wax kale oo markaasi taro iska badaay haddaba kooxda argagixisada ah oo muddo badan halka isku urursanaysay ajnab kala gidsan oo Carab iyo Ethiopian iyo nooc walba isugu jira markaasi ku diyaarsanaysay halka iyo Soomaali ayaa maanta waxay wajahayaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland kuwaas oo markaasi la soo warinayo dagaal saacado fara badan qaatay in ay 10 adag ugu dhigeen saldhigyo ku yaala Toga Jaceyl ayaa laga kiciyay kooxda argagixisada ah ee Daesh warar hordhac waxay sheegayaan inay isku dayo ay adeegsadeen diyaarado droonooyin ah oo ay ku soo xirxireen walxaha qarxa iyo sidoo kale markaasi sabanada gumiciisa iyo sidoo kale bombooyin ayay ku soo xiraan iyo waliba rasaasta wabiyaha diyaarada ay macbilayeen tan iyo intii dagaalka ay kula jireen ciidamada Puntland kooxda argagixisada ee Daesh oo iyadu dagaalkeeda hormarisay marka la eego al-shabaab isla markaana ku soo kordhisay shax laga isticmaali jiray bariga dhexe waxay adeegsanayeen diyaaradaha droonooyinka yaryarka ah kuwaas oo ay u adeegsanayeen ciidamada Puntland laakiin ma aysan istaajin ayaa la leeyahay oo way u bareereen khatar kasto ay leeyihiin inay dhulka soo dhigaan haddaba daawadayaal saaxiibayaal dagaalkan waxa uu markaasi ka dhigan yahay ciribtirka kooxdan iyaguna waxay isku dayayaan rafashada ugu dambaysa inay sameeyaan waana sidaas sababta ay wali madaxa ciid uga cishanayaan dagaalkii maanta waxa la soo warinayaa aagagii ay kaga sugnaayeen Toga Jaceyl in markaasi ay ka saareen ciidamada soomajestayaasha ee Puntland kuwaas oo horumar la taaban karo ka sameeyay dagaalka lagu jiro argagixisada waliba ka imaatay bariga dhexe iyo ajaanibta Sacuudiyaanka iyo Siiriyaanka iyo Yemen waxa isugu jira waxaan anagu la dareen iyo maaragtay damqasho iyo sidoo kale taageeranahay ciidamada geesiyaasha ee Puntland sida la ajligeedna dagaalkaas waxaan leenahay ku guuleystay idinka Ilaahay horena u socda waa tahay shacabiguna ha garab istaago qodobkaas halkaas dhigay magaalada Muqdisho waxa ka soo baxaya Shariif Sheekh Axmed ninkay dhigi jireen iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame 2,000 oo wiil ayay diyaarinayaan oo markaasi magaalada Muqdisho ay ku diyaarinayaan sababtu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa hoosta laga xariiqay wax allaale wixii hub la keenay markii laga yimaado waxa uu qabaa'ilku u gacan galiyay oo dagaalada qabiilada lagu horinayo inuu arursaday hub fara badan oo Masar laga keenay kuwa Uganda laga keenay Eritrea xataa qaar bay soo siisay wixii oo dhan waxa la soo warinayaa inuu ku hubaystay ciidamo
si gaara u tababaran oo jifadiisa raaskiisa u badan si ay kursiga ugu hayaan xasan sheekh damciisu waa inuu sameeyo loo socon 2026 May hadii la gaaro 15 May 2026 baa sheegaysaa ilaa 2030 waa soo fadhinaya ayaa laga soo warinaya haddaba mucaaradka oo uu dhawaan hadallo u duur xulay oo sheegay inuu hubka dhigis ku sameynayo booliiskana ay ka hadleenba oo taliyaha booliiska iyo diyaano iyo rag kale ay ka soo hadalsiiyeen oo cid qori waa kartay cid qori qaadan karta male magaalada Muqdisho la soo geliyay hadda ayagu dhexda ayay xirteen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Ali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur nin walba taagtiisa iyo tabartiisu dhaqaaqaya wuxuu isku dabarhidi karo ayuu isku dabarhidanayaa waxaana la soo warinayaa boqolaal ciidan oo ka amar qaata kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda inay nimankaasi ku diyaarsanayaan magaalada oo ay rabaan Xasan hadii uu soo hujuumo ama isku dayo kursiga inuu isku dhijiyo inay koob dagaalamaan 2026 May marka la gaaro hatta waxa ay isku day doonaan ayaa la leeyahay hadii uu diido inuu arrintii talada iyo doorashada dhulka u soo dhigo in ay madaxtooyada ku galaan ama inay magaalada doorasho ku qabtaan oo laba madaxweyne ka dhacdo oo ay lama arag lama maqal inay ka dhacdo ay nimankaas isku diyaarinayaan Xasan Sheekh isaguna waxa uu isu diyaarinaya ayaa la leeyahay inkastoo dhawaan uu lacag badan ka khasaartay oo bangi ku yaala Switzerland lacag badan lagaga xiray haddana kharashaadkii iyo dhaqaalihii iyo saanadii iyo rasaastii iyo ciidanka u dagaalami lahaa oo nimankaas ka hortagi lahaa ayuu isaguna diyaarsanaya beeshuna waa ay dhowdahay baratamka meesha lagu baratamayo waa gudaha shacabka ayaa la rabaa in lagu baratamo arrintaas oo runtii aan soo dhaweynayn dadka rayidka ah masaakiinta magaalada Muqdisho gudaheeda degan in lagu kor dagaalamo laakiin Xasan meel uma socdo waxa laga sheegay hadii farmaajo nin Mareexaan ah oo hadda beeshiisu aysan ku tugtugrooneen Muqdisho oo waxa weeyaan kursiga inuu joogo uu rabay waxa ay diidaysaa arooni abgaala oo waa isla cadda ah hadalka ayaa laga soo gudbiyay Xasan Sheekh hadii uu markaasi Xasan ku joogo sida uu sheegayo oo xiliyaheeda yeeshana waqtiga sheegi doona hadii kale waqtiga sheegi doona laakiin caalamka iyo dadka caawimada bixiya iyo waxaan taageero Soomaalida macnaha waxa gargaarkan iyo waxa la sheegayo iyo barnaamijyadan hadii dhaag noqdaan oo miisaaniyada Soomaaliya 78% hadda ka ah dawladdu isma dhaqaaji karto dawladdu isma wadi karto kharash dambe oo lagu wadayna ma lahan hatta wax kale iska dhaafay hal sano madaxweyne Xasan Sheekh ma riixi karo shacabkiina waa isku dirayo hadii dadkii masaakiinta ahaa waa barakiciyeen ninkaas beesha hawiye kuwada midigta fog ah oo xag jirka ah oo qabyaalada aaminsan waxay aaminsan yihiin Xasan inuu yahay gees u soo baxay oo ka buusay daaroodka iyo waxa weeyaan qabiilada kale libax ayay u arkaan lejan ah oo ay tahay in la taageero waxayna aaminsan yihiin inuu beelaha kale u riixayo kooxdan mucaaradka ay Muqdisho jooga waxay u arkaan horgallo inay yihiin oo ay markaasi qabiilka hawiye danihiisa iyo mustaqbalkiisa ka soo horjeedaan danta beeshana ay ku jirto danta Soomaaliya halka iska dhigay danta beesha ay ku jirto Xasan oo jooga 30 sano soo socda dumarka iyo dadka qaylinaya waxay u arkaan inay qayliyaan inay qalad tahay hatta hadii cagaf madaxa laga marsiyo oo waxa ay ka tanaasulaan hawiyenimada dadkaas saasay aaminsan yihiin markaad aragtidooda iyo komitiyada fikirka ay ku cabirayaan ee ugu qorayaan bogga mucaaradka waa la yaabaysaa runtii waxaad leedahay war dadkan xagee ku nool yihiin si kasta ahaataba war jiraaba akaaru iman laakiin 2,000 oo askari diiwaangelintooda ayaa socota hadaa ka mid noqonaysid lacag ayaa helaysaa sida la sheegay hadaa ka mid noqonayna adeeg ku taala waa salaam ya saaxiibayaal muuqaalka sii sheegaray tan muuqaalka xiga sida iyo nabadgelyo